assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. ku soo dhowaada barnaamijka bandhigga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kelsan TV xaruntiisa magaalada London. barnaamijkan aa laguga faalloona arrimaha siyaasadda ee soomaaliya iyo kuwa caalamka. ayaan maanta uga hadli doonaa xaaladaha waddanka ethoobiya oo dagaalo aad u culus ay ka soconayaan. wararkii ugu dambeeyey ee ethoobiya ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in deegaano hor leh ay ku fideen dagaalada, islamarkaana qaar ka mid ah gobollada kale ee uusan dagaalku ka socon hadda laga dareemayo saasaan colaadeed. haddaba arrimahaas iyo waxa ay salka ku hayaan ayaan jeclahay barnaamijka inaan maanta ku falanqayno. waxaana barnaamijka ila falanqaynaya aqoonyahan axmed cabsiiye oo ku sugan magaalada Glasgow ee waddankan UK, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda ee ethoobiya iyo weliba soomaaliya. axmed soo dhow. aadi aad baan idiin salaamayaa bahda Kelsan TV. waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga, bal marka ugu horeysa waxaad warbixin guud noo dul martaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ethoobiya. sidaad ka war haysaan, ethoobiya xaaladeedu waa xaalad aada iyo aada u cakiran. xilli waxaad moodaa isbedel, dabayl isbedel ay ka socoto. waad ogtihiin maamulkii TPLF ee Tigray way qabsadeen deegaankoodii. deegaan ka mid a deegaamadii ethoobiya ee federalisationka ay ku ahayd ayaan gacanta dowladda federaalka hadda ku jirin. dagaalo colaadeed oo muddo dheer last 180 months-kii soo socday bay ku qabsaday 8 bilood ee u dambeysay. dhammaan deegaankoodiina marka laga reebo 2 gobol oo yaryar oo axmaarada ay isku haysteen way la wareegeen. weliba sidaa ay tahay gobolka axmaarada magaalooyin ka mid oo sida Koppo iyo ayay la wareegeen. iminkana waxaa laga cabsi qabaa inay la wareegaan jidka weyn ee isku xidha jidadka waaweyn sida katareenka iyo kan laamida ee isku xidha Jabuuti iyo Ethoobiya. dagaalku hadda halkaasuu fadhiyaa. colaaddu hadda maanta way yara deganay, laakiin waxaan ogahay oo xaqiiqa in beesha caalamku ay nimanka TPLF ku qanciyeen bal dagaalka inay halkaa ku joojeen, halkay joogaan ayna soo dhaafin inta ay abi wada hadal kula jiraan. waa tahay awooddan ciidamada TPLF halkee ayay ka keeneen? sidaad walaal la socoto, TPLF waxay ahayd horta markaan runta kuu sheegay last 3 years, 30 sano ee u dambeysay nimankii waddanka maamulaya bay ahaayeen. aqoontii military iyo aqoontii sirdoon iyo aqoontii xirfadeed iyo aqoonta raadaalada iyo aqoonta sirdoonka militariga nimankii gacanta ku hayay bay ahaayeen. markii ay ka baxeen systemkana waxay galeen, marka waxay la galeen TPLF. marka ciidanka intii soo hadhay iyo iyaga ayay noqotay. ciidankiina marka wuxuu noqday ciidan kurkii ka maqan yahay, kurkii iyo madaxii wada, ciidankana madaxa iyo hogaanka iyo siyaasadda ayaa wada. marka awoodda ay lahaayeen way lahaayeen run ahaantii. dagaalka markii lagu qabsanayay ee goboladooda laga qabsanayay ee laga eriyay maqala iyo dhulkaana, maadaama oo laba ciidan ay hareeraha kasoo galeen oo dee ciidamadii geeska Africa ugu xooga badnaa ka Ethoobiya ka Eritrea, waxay isku dayeen tactically bay uga baxeen. dadku waxay moodayeen in la jabiyey, tactically bay uga baxeen si ay ciidanka ugu ballaariyaan deegaanada. oo marka ciidanku deedna magaalo walba taba ee awooddooda socota ee qulqulaysa sida daadku ee xoogani ay meeqmeeqdo inay qabsadaan tiibayna ku sameeyeen. marka awoodda waxay ka keeneen way haysteen, hubna way haysteen, cilmigii militarigana way haysteen, dad ahaanna waxay ku tashadeen inay dagaalamaan dhintaan. waa tahay ciidamadii Ethoobiya ee federaalka ee aadka u awoodda badnaa ee markii hore dagaalka ku qaaday ciidamada TPLF, maxaa keenay inay soo jabaan? ciidamada horta waxaa kalifay inay jabaan oo muhiimka marka laga hadlo, saddex arrimood oo muhiima ayaa kalifay. saddexda arrimood ee muhiimka ah ee kalifay waxa weyaan midi waad xagga TPLF iyo isku duubni ka timid, taasoo ay kalifeen khalado uu sameeyey abiyu oo ahaa in uu Eritrea meesha soo geliyey oo colaad la leh Tigreega gaar ahaan una haysata dagaalkii Ethoobiya iyo Eritrea dhex maray oo ka aargoosanayso gabdhahooda kufsanaysay, dhacaysay, dadkii madaxda ahaa casuuqaysay. taasi waxay keentay inay TPLF isku duubnaato iyo axmaarada maleeshiyadeeda geliyo booliiskeeda uu abiyu geliyo, iyana khalad kale ahaa oo dagaalkii ka dhigtay dagaal laba qoomiyadood isku laynayaan oo aargoos iyo aargoosi noqotay. taasi waxay keentay xagga TPLF. khaladka labaad uu sameeyey waxay ahayd abiyu ciidamadii dagaalka ku jiray ee dagaalamayay ayo ciidamadii Eritrea ayaa iskhilaafay. khilaafkooduna wuxuu ka yimid sida qaabka daran ay ula dhaqmayeen nidaamka ah ciidamada shacabkii Ethoobiyaanka. ilaa ciidankan waa ciidan Ethoobiyaana, dalka ay u dagaalamayaana ku dagaalamayaana waa waddankoodii, kii waddan kale intuu kusoo diro shalay col ahaayeen
إنه قبله دي كرسدوا عيدا كل وعرنا جديدين بين قط تصدق حالك اللي تروح ويان برلمان كأنتوا أبي فريسي بوتي بيعرفوا حكومة التيرريش إنهين أما نبدين تحسين واحد اللي بتيجي عدال ما قشتي بيعلم باتريت اللي قدرة تكره أدم باتريت اللي قدرة بيقوى كاتي تحسين واحد اللي بتيجي نيدنا تكره أدم يسكون دومان يتارجت كي وتارجت غيري دمان شقاله عيدا مدي بوليسكي كان عساتري وطن كو أدم يتكره تحسو كنتي دمان تكره ميشو جو ميلو جو غيلا إنه يسكون دومان موجي تحسين اللي بتيجي نكو ينو بقرارة يبون عيا والله سبحان sida loo ogsoon yahay dagaalka dhaqaale iyo sanad military iyo waxyaabo aad u badan ayay u baahan yahay in ya garab siinaya oo ciidamadan taageeray ee hadda xubnaha dagaalka adduunka hubku waa facility uu dagaalka waxa dagaalama wax weyn aqoon military iyo waxa dagaalama moral iyo waxa la yiraahdo ka go'naansho inuu qofku qolal gruubka damca inay dhintaan inuu qofku dhinto ninku markuu go'aansado qofka aad ugu haysatana hubu yahay cuntada aad ugu haysatana cunto u tahay guushaaduna ay guldaroon ay guur u tahay isaga markaa wuxuu go'aansanayaa inuu kaa qaato hubka nimankan sidii god baa lagu xidhay afarta qaarood baa laga jitaagay waxay kelibtay markaa inay go'aansadaan inay dhintaan marka saanada way haysteen nimankan way ku talagaleen dagaalka saddexdii soomaali waabiyu haysto oo dhowr kusoo talagalayeen inuu dagaal qabsanayana way ogaayeen marka hubkii iyo wuxuudii way la baxeen hubkoodiyo saanadooda way ka dharagsanaayeen koolkii dambena waxay go'aansadeen inay dhintaan ciidanka etoobiya oo arkayna moraalkii baa ka dhintay moraalkaa dagaalama marka moraalkaa jabiyay ciidanka etoobiya ee hub la-aan iyo qalab la-aani ma jabin waa tahay dagaalku goobo badan ayuu ku fiday deegaano hor leh oo ka baxsan gobolka Tigray ayaa dagaalku gaaray maxaa sabab u ah in tikreegu haddii doonayaan deegaanadooda inay qabsadaan inay u gudbaan dhinaca maxaarad oo kale ahmaaradu horta iyada ayaa weerarka ku wada midda kale ahmaaro iyo tikree dadku inay si fiican u fahmaan ummadda soomaaliyeed baa loo baahan yahay tikree iyo ahmaaro waa laba boqortooyo oo waddankan cabasiin iyo la odhan jiro isku soo haystay muddo dheer kolba qolaa la wareegta qolada kale xasuuqda ka adkaata marka dhulal ay kala haystaan oo laba gobol oo raaya iyo dhulka hamaraa iyo dhulkaas ay kala haystaan dhulka markay kala haystaan tigre waxay ku doodayeen in ay dhulkoodii u soo celiyaan si haddhow toola haddii looga wada hadlo wada hadal loogu hadlo wixii ay xoog ku qabsadeen ee tigre hadda koor gobolka tigre hoos tegay oo dhan inay soo celiyaan axmaarna arrintaa mayna rabin waan ka dagaalamaynaa bayda isku dhacaya qardoofanka horta ka dhex bilowday labadooda markii ciidanka etoobiya la soo jabiyay looga soo baxay maqale taas ay noqotay dabadeetana tactical fighting marka waxay u galeen canfar iyo qaybo kale oo aan qaybtii ay isku haysteen ahayn si ay u jabiyaan oo dabarjabin ugu noqoto gobolada kale ee muranku ka joogo sababtaasaa kaliftay in ay macnaha kalaan midda kale iyagu way is qabteen TDF iyo TPLF maamulkeedu waxayna isku qabteen waddankeenna haddaan goosanay aan areadeenna joogno iyo adiga hadduu inagu soo xoogaysta caruurteenu sheekh maaha marka waa inaan halkuu joogo ugu tagno saasaa hadda la isla qaatay TPLF iyo TDF labadaba saasay hadda isla qaateen ninka la yidhaha depression dr depression iyo maamulkiisa iyo dhalinyaradii dagaalka soo ragaal celisay wax iska celisay ee la yidhaahda hadda TDF Tigray defensive force ay u bixiyeen waxay ku heshiiyeen adigu inay meesha ka saaraan dabadeetana markaa kadib negotiationka ay qayb ka noqdaan ama iyaguba liid gareeyaan taasaa waxay kalifaysaa inay canfar qabsadaan canfar waxay u qabsanayaan canfar gacan bay ka helayaan oo gruub canfarta ka mid ayaa laba u qaybsan ereter iyo abiyu team kuwa la yidhaaho iyo TPLF team weligoodna saasay u qaybsanayan marka qaybtii TPLF team baa la shaqaynaya taasaa kaliftay canfarna inay ku soo fidaan marka canfarta intooda ugu badan ma waxa ay la socdaan dhinaca TPLF mise dhinaca federaalka TPLF waa tahay sida la ogsoon yahay dagaaladan muddo ayay socdeen goobo horla ayay ku fideen markii horena waxa ay kasoo bilaabatay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo in gobolkaasi doorasho oo gooni u qabsaday hadda TPLF ma waxa ay doonayaan in gobolkoodii ay la go'aan oo Itoobiya inteeda kale ay kala go'aan mise waxa ay doonayaan in Itoobiya oo dhan ay la wareegaan hortoon ahaantii waxay rabaan Itoobiya inay ka go'aan ma rabaan hadda mar ay fikirkaa qabeen oo markii la dhifigareeyey la durkiya ee tactically uga baxeen waddanka waxay aaminsanaayeen ma hadda wixii ka dambeeyay Itoobiya dambe maadaama carruurteena maalin walba laynayo Itoobiya dambe ku biirimayna arrintaasi way isbedeshay hadda kadib wada hadal dheer oo dibadda iyo gudaha waxay isla qaateen sidaan xogta ku ogahay oo kongaresyadoodii waxooda uga warhayo
in ay Itoobiya iyagoo qayb ka ah ay deedna abiy iyo maamulkiisa meel ka saaraan, kadibna haddii markaa ay u arkaan inay Itoobiya lasii noolaan karaan ay lasii noolaadaan, haddii kalena u arkayna ay danihii kale ufuli karo u fulaan. Laakiin hadda waqtigan haadirka ee la joogo inay Itoobiya ka go'naan uma qusheysna arrintaas. Jaalish badan baa usoo maray inay Itoobiyana dib u maamuli karaan. Waa tahay sida la ogsoon yahay wadahadallo socday oo u dhexeeyey dhinaca beesha caalamka iyo dowladda federaalka Itoobiya oo uu hoggaaminayo Abiy Axmed ayaa jiray. Wadahadalladaas halkay marayaan hadda? Inta aan ka warhayo wadahadallada ilaa muddada hadda way soo socdeen, laakiin afartii cishe u dambeysay bay soo xoogaysteen oo TPLFna lala hadlo lagu yihi soo saqista aad dagaalka kusoo saqaysaan joojiya. Inta aanu abiyu la hadlayno kolay laba cisho sida saan warka ku haya laba cisho yaa u hadhay maanta iyo maalin kala u hadhay waqtigii ay u qabteen TPLF inay halkeeda ku ekaato. Wadahadalladaasi saddex weji bay soo mareen. Wejigii hore wuxuu ahaa abiy in lagu qanciyo inuu is-casilo meesha ka tago ama waddanka isaga baxo. Arrintaasi abiy wuxuu soo istaagay, maya waxaan qabanayaa shir loo dhan yahay mucaaradkan kusoo darayaa dowladdayda Nazareth buu shir ku qaranayay bay ahayd. Deedna markaa kadib deedna ayaa iyaguna kusoo birana qayb ka mid ah ka noqdeen. Saasaan marka dowladooda lagu midaysan yahay baan dhisayaabuu isagu yidhi uu markaa wax rabay inuu ka noqdo isagu hogaan. Arrintaasi waa laga diiday oo beesha caalamka waxay ku dhahay taasi socon mayso, hadda xaaladaadu saa ma aha, ma soconayso. Marka aakharkii saan ka warhayo xalay warkii dambeysaan ku helay waxa uu hadda taagan yahay, anugu waan ka tegayaa, waan ka tanaasulayaa, laakiin inaan anugu hogaamiyo wadahadalka iyo national dialogue soconaya iyo dowladda la dhisaya inaanu qayb ka ahaadaan rabaa. Taasoo uu rabo inaan isaga hadda u la criminal garaynin oon la dabagelin oo uu badbaado oo uu shaqada si nadiifa uga tago. Hadda wadadu isagu beertay maadaama isagu weli gacanta ku hayo oo go'aamintiiyo wixii iyo wixii uu yeelan doono taasuu rabaa. TPLF arrintaa dib baa loogu celiyay shalay galabtii, iyaguna waxay yidhaahdeen haddaan abiyu hor fadhiisano waxay noqonaysaa gabdhaha iyagii la kufsaday caruurteedii buuraha laga daadinayay iyo ragga iyagii siyaasiyiinta iyo madaxdii wanqarta iyadii la laayay dhiiggoodii abiyu inaanu xalaalaynayno oo weli dhiiggii shacabka iyagu farihiisa ka daayaan ayaa noqonaysaa. Marka wadma hor fadhiisanayna isaga bay dhahay. Marka ma waxa ay diidan yihiin wadahadalka? Wadahadalka ma diidana, iyagu waxay leeyihiin abiyu meesha ha ka baxo, kolkuu meesha ka baxo allaysu yimaada beesha caalamka ha hogaamiso. Shir aanu ku midaysannahay oo mucaaradka iyo kulli qoomiyadaha oran isugu yimaadaan, dowlad sideedii ahayd oo shirgirmigistii ha lagu dhiso, doorashadii ha la qabto, dowladda Itoobiya sidaa dib ha ugu soo noqotalay iyagu aaminsan yihiin. Laakiin ma diidana wadahadalka. Wadahadalka inuu ma diintay baa wadahadasho way ogol yihiin, laakiin abiyuna la hadlaan bay diiday. Waa tahay dhinaca kale waxaa jira dagaalo u dhexeeya qoomiyadaha kale ee waddanka Itoobiya, waxaa ka mid ah cafarta iyo soomaalida oo dagaalo aada u culus ay dhex mareen deegaano badan arrintaas ay ka dhacday. Dagaalkaasi cafarta iyo soomaalida u dhexeeya saameyn ma ku leeyahay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Tigreega? Run ahaanta markaan kuu sheego dagaalkani siduu kusoo bilowday muddo horuu sii socday waa wax muddo hore soo socday ilaa iyo maamulkii ka horeeyay wax soo socday buu ahaa. Historically taariikh ahaan labadan beelood waa laba beelood oo daaqsin iyo waxaasay isku qabsan jireen. Marka dagaal originally sidaa kusoo bilaama macnaha taariikhdiisii hore sidaa kusoo bilowday buu ahaa. Markii dambena wuxuu isu bedelay markii maamulada samaysmeen maamulo iyo isku lixdii xadbuu isu bedelay. Ninka la yidhaahdo maxaa Aadan Faarax iyo markay mas-uuliyiinta ahayeen Cabdiilay waxay saxeexeen saddex magaalo candhayto, cundhofu iyo garba ciise oo ay u saxeexeen canfar inay hoos tagaan shacab soomaaliyeed iyagoo ah maamul soomaaliyeed iyagoo ah inay maamulkana wax soomaali laga siiyo iyagu ismaamulaan, laakiin maamul ahaan ay kililka hoos tagaan bay ansixiyeen. Arrintii markaa Mustafa uu yimid, Mustafa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waan la soo noqonaynaa, iyadoo ay ahaad run ahaantii sidii u wajahay ay si khaldan ahayd oo in lala soo celiyo waa sax, waan u baahannahay ummadda soomaaliyeed ma hoostegi karta canfar maadaama colaad hore ka dhexaysay, laakiin sida loo wajahayaa si nabadi ku dhihan tahay oo maamulka federaalka iyo cid walba inta laga wada shaqeeyo la soo celiyay ahayd. Kadibna ciidamaha isku dhacay, ciidamadii waa la isku hubeeyey, markaa haddana ciidanka waa laga soo saaray, haddana waa la geliyay, haddana waa laga soo saaray. Farsamo xumo kale isu yimaadaan sababa maamulka meesha jooga farsamo xumo fara badan buu sameeyey oo iyaga laftooda ayaa isku eedeynayo hebel baa dagaalka ka dambeeya, hebel baa dagaalka ka dambeeya. Aadan Faarax iyo Ibraahin Cismaanna daacad kamayna ahayn arrinta, daacadna kamayna noqon. Marka uu Mustafa Cagjar arrintan ka hadlaba dabarka ayay ka wareemayeen.
marka dagaalku saasu ku soo bilowday dagaalkani marka marka runta laga hadlo hadda wixii ka dambeeyo uu ku yeelanayaa saameyn waa saxanaataa kuu sheegay adeer oo t b l f qaybteeda cafarta qaybta t b l f la shaqaynaysa in lasoo hubayo oo la yidhahdo iska celiya soomaali si loo mashquuliyo waddankana macnaha khalkal loo geliyo t b l f waa samayn karta laakiin ilaa hadda wax inferency ahoo t b l f inay toos involved ugu tahay ma hayno kolley maamulka meesha jooga iyagu wixii un baxaa waa laga odhanayaanoo t b l f ay ku hadlinayaan laakiin dhinaca cafarta oo kale maamulkooda ma waxa uu taageersan yahay t b l f mase dowladda federaalka ah uu hogaaminayo abiy axmed mucaaradka oo dhan ay t b l f ay taageersanyihin majoritigoodu maamulka meesha joogana dee abiyu baa keensaday oo abiyu buu taageersanyay saasay u kala qaybsanyihin waa tahay waxaa jira ciidamo laga aruurinayo maamul goboleedyada maamulada kala duwan ee ethoobiya ee federaalka hoostaga waxaa ka mid a ciidamo laga qaaday gobolka soomaalida arrintaas sidee kuugu muuqataa waxaan rabaa halkan horta inaan uga faa'iidaysto dhammaan dadkii sida foosha xun loogu dilay magaalada garbaciisa ummadda soomaaliyeed inaan tacsina uga diro waa midda koowaad ama su-aashaada usoo noqon doona tacsina aan u diro shacabka soomaaliyeed ee halkaa lagu laayay iyo dadkii halkaa lagu xasuuqay dhammaan ummadda soomaaliyeedna waxaan u baahannahay inay gargaar iyo garab istaag dhaqaalo iyo maskax iyo moralba ay isku dayaan haddaan u noqdo su-aashaadii ay gobol maamuladii laga qaaday meesha ee la geeyey xuriyadda hore ee lagu difaacayo canfar iyo oromo iyo canfar iyo axmaaro ee soomaali gambeella oromo ee beneshaanguul gumus lahaa waxaan kuu sheegayaa walaal oo meesha waxa ku jira weriga wax looga baahan yahay meeshan inaad ka fikirto nimanka ciidanka ethoobiya ee hubkiisii iyo qalabkiisii iyo saaniyadiisii iyo technicaskiisii iyo khibradiisii lahaa nimanka soo jabsaday ee cunay wiilal dhalinyaro ah oo yaryar oo loo tababaray poliisa militaria waxay inagu dhahna ama la yidhaahdo de new policeka ama poliiska sida militariga u tababaran laakiin aan khibrad dheer lahayn in lagu ururiyo iyo kuwii oromo shalay lagu tababaray ee 300 hadda oromo tababartay shalay iyagoo indhacad oo xiirana in la geeyo oo meesha hore lagu daadiyo waxay celinaysaa ma jiro maydkooda iyo moraal xumida ciidanka un bay badinaysaa marka way jirtaa laakiin uma malaynaya niman wax difaaci karan waa adiga arkay fidiyoyada ka arkay iyagoo soo cararaya oo maxkamadda qash lagu siiya la soo cararaya nimankaasina waa niman ay ka go-an tahay inay dhintaan nimankanina waa niman la jujuuray oo xoog lagu geeyay meeshaasi kula tegay marka maxaa sababaya in ciidamadaasi ay aruuriyaan maamuladu oo dagaalka uga qayb qaataan maadaama ciidankii federaalka ethoobiya ay joogaan soomaalidu maamaabay leedahay waxa la yidhahda caycay dhaafta ee geeska qabo marka arrinta maamulka abiyude waxay maraysaa caycay dhaafta ee geeska qabo marka dee tabab kale ma hayaan ciidankoodi wuu burburay wuu kala cararay ciidankii militariga ahaa ee adoobeyna ethoobiya libaaxa africa lagu tilmaami jiray haddii uu kala cararay dee kolba waxaad hayso unbaad isticmaalay marka wax kaloo dee qori dabada xabad ka geliya waxa u haday liyu booliiska iyo booliiska caadiga ahaa marka balde kuway kala horreeyaan horta kuwa liyu booliiska ah sida militariga u tababaray in la geeyay waa lagu qasban yahay bal si loo celceliyo oo waan loogu qanciyay maadaama jarmalka ay baryayeen inaa la dhexdhexaadiya bal inay dhexdhexaadin ku helaan oo yar hanjabaad macnaha waa ciidamada ethoobiya oo dhan baan idinku soo kicinaynaa kelibaatiin qoomiyad keliyaatiin waa laysugu tiintegayaa laakiin tigre dad maamuladan iyagaa dhistay wayna yaqaanaan ciidanka liyu booliiskaana ninin bay ula xidhiidhayaan wayna garanayaan marka arrintaas waxba kama tari doonta uu khalad bukaan kuleed garanayaa abiy waa tahay maamulkii hore cabdi waxaa lagu eedaynayay in uu u dhow yahay oo u adeego oo si aan kalaxlaaxad lahayn wax kasta oo amarahoo yimaado uu ugu fuliya dhinaca madaxda sare ee ethoobiya oo markaasi ra-iisul wasaarayaashii kala duwanaa isu soo bedelay haddana waxaa muuqata in maamulkan uu sidii oo kale abiy axmed uu arrintii wax walba oo ka yimaada qalad iyo saxba uu ku taageerayo soomaalida maxaa ku kalifaya inay maalin walba ay qaataan go-aamada noocaasi oo kale ah oo aysan yeelanin waxa iyaga dan ugu jirta inay sameeyaan waa sax waa su-aal aada iyo aada u muhiima weli intii aan t v ka hadlayay laasti 3 sano 4 sano 6 sano u dambeysay su-aasha noocaa oo kalea qof i weydiiye weriya horta maanaarag waanad ku mahadsan tahay waa weyaan dadka waxaa rabaa maamulka maadaama inuu kasoo shaqeeyo oon garanayo siduu u shaqeeyo inay dadka soomaaliyeed hal arrina fahmaan inta innaga la ina gumaystay ethoobiya maamulkeenna ay ku tacadilay gumaysata in ka badan madaxdeennay horta gumaysataa sababtana waxa weeyaan ninka madaxdii hadduu shacabka kalsoonidiisa ku yimaado oo uu noqdo kabihii shacabka oo shacabku inta ay iyagu soo doortaanka ay xulanayaan ay xusheen oo kalsooni dhammaystiran oo shacabku uu leeyahay u haysto
cid maamuli kartaa ma jirto cid walba wuu iska celin karaa. Laakiin marka sanad lagugu keenay ama xalana lagaaga keeno ama adiga oo dhagaxfuur inan yar oo meelaha sida korontada xiriya sida cabdi maxamuud cumar oo kalaha inta lagu keeno bilaa aqoon lagugu keena meesha iyo bilaa karti iyo bilaa caqli oo la yidhaha kan baa noo adeegi kara, waxay noqonaysaa markaa xaqiiqa markaan kuu sheego in ninkii ku keenay uu kolba kuugu hanjabo warrunkii hore macnaha ku keenay waxaad ahayd ma jirta, waxaan ku idhaha fuli sababta dhabta ah ee kalifaysa ummadda soomaaliyeed kolba hogaanka ninka yimaadaa inuu maamulka cadi sababa dabadhoor u noqdo oo waxay yidhaahdaan uu fuliyaa waa sababta wey kalsooni shacab ayaynan ku iman, kuma fikiraan inay kalsooni shacab ka helaan. Kamaanta joogaana wuu ka sii liitaa, taariikhdiibuu galay, mustaqbalkii ummaddu galay, wax kalsooni shacabuu meesha ku fadhiya ma jirta. Bal iska daaye hal qof oo deegaanka degan maanta oo kalsooni ku qadaa ma jirto, qof nacdalaya mooyaane. Marka waxay ku tusinaysaa in maamulka aan tabar lahayn inuu noqonayo mar alla marka kaca kalsoonida shacabkaaga aad weyn oo shacabkaagu iskaa garab taagaan ay kugu kalsoon yihiin iyagoo ay ku kalsadeen ay kugu qancaan baad wax iska celin kartaa. Laakiin marka aynan sidaas dhicin ee nin bini aadan intuu keensado anaa ku magacaabay kolba uu kuleeyay berina hebel baan u dhiibay waan kaa qaadaya tabar ma yeelanaysa, taasaa kaliya soo arrintani marka ma soomaalida oo keli ah ayay gooni ku tahay mase maamulada kale ethoobiya ka jira waa ay la qabaan? Maamulo inala qabaa way jiraan markaan runta kuu sheego oo iyaga laftooda sideedna oo kale u kala duso kolba maamulka adi sababa jira. Waxaa kamid a maamulkan iminka aan ka hadlaynay canfarta oo kale, waxaa kamid a maamulka gambeella oo kale. Haddana sidaa ay tahay u fiirso maamuladaasi markay ethoobiya noqoto way inagaga sharaf badan yihiin miiska, innagu maxaynu dheeray maamulkeenu wuxu dheer yahay baan kuu sheegaya. Nin waliba markuu kursiga qabsado wuxuu isku daya inuu shilmo intuu xado oo ummadda ka xado oo ku guneeyo nimanka cadisababa jooga ku yar iyo kuwa ilaa iyo talalaakiga xafiisyada jooga. Arrintaasi waxay keentaa dignitiga ummadda soomaaliyeed inay magaalada cadisababa laamigeeda taalo oo wax sharaf ah, wax sumcad ah, wax karti ah iyo wax dadnimo ayna lahayn. Arrintaasina waa arrinta noqotay ilaa iyo harari maamulka harariin ragga jooga ayaa waxay isku dayaan maamulkeena intii waan jeenna ilaa annagaa maamulka meesha kursiga kugu haynane lacagta badnagasi oo loo soo saxaatago loo soo baartago. Arrintaasina waa arrinta yaxyaqsiga leh arrinta ummadda shacabka soomaaliyeed inuu fahmo loo baahan yahay. Maamulka soomaaliyeedna afarkii horena saaun buu ahaa, kanna wuuba kasii daran yahay, wuu kasii lita juug ummadda boobaya. Haddaad noqoto arrintaasi waxay kelifaysaa inaad hantida ummaddeeda intaad hato aad bini aadan kale si ay kursiga kugu hayaan ku gunayso. Arrinta ummadda deegaanka soomaaliyeed baabiisay ee la jegtayna waa arrinta walaal. Waa tahay dhibaato intee la eg marka arrintan ayaa uga imaan karta shacabka soomaaliyeed halkaas ku nool? Shacabka soomaaliyeed dhibaato weyn baa uga imanaysa. Tusaalaan ku tusayaa TPLF hadday kusoo durugto oo ay adisababa qabsato maamulkana meesha ka saarto gacanta sare iyagaa yeelan doona. Gacanta sare hadday yeelan maamulkani dhibaatada kanu inoo geystay baa waxaa kamid a ee raba inaan kuu sheego iyo dhibaataday u keeneen shacabka ee kasii miidata. Shalay toole iyagoo cidna u yeelin oo TPLF cadow baan ahayn dhibaata inoo geysatay midna inay dadka ethoobiya iyo shacabka soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda fahmaan baa loo baahnaa. War shacabka tigree sida keena loo dilo in loo dila ma rabno. Shalay toole kii shacabkeena TPLF baa dilaysay, TPLF baa leynaysay, maamulkii meesha joogay maafiyada ahaa baa leynay. Maanta haddana maamulkan kale ee BBA maafiyadii inuu haddana shacabkii tigree ku taxadiyo isagoo ku eedaynaya TPLF meesha ma leh. Inaan ogolaanno maahayn, gabdha la kursado maahayn, inta la yaro inta gidaar laga daadiya maahayn, in axmaaro loo ogolaaday milishiyadoodu inay qoomiyad ahaan u xasuuqaan tigree maahayn. Maalin walbana in ethoobiya qoomiyad ka mida lagu duulo inaynu ogolaano innaga lafteena iyo liidatinimo inoo ahayd. Taasi waxay kalitay maamulkeena inuu meel walba la soo istaagay TPLF iyo tigree hala lahay TPLF cadaawad shacabka tigree oo gabdhahoodii la gubsanayay oo la leynayay kaanu kama hadlaya TPLF. Shacabkii tigree oo dhan bay cadaawad inoo dhalisay. Dad badbad ohol la isticmaalo kolba cidii meesha joogta usaxbadsamaa dad mowqif loo meel istaago war annaga waxaas waxba nagama gelin kuwaasina shali wayna dileen kuna xun maanta nooma hayaan yidhaabaa loo baahnaa. Taasi waxay kalibtay berintoola ka maalin canfar waa lagugu soo hubayn meeshan hadda imika ka hadlaynana way kaa qaadan iyo dhul kaloo badan. Weliba sidaa ay tahay maamulka jabuuti haddaan usii sheegaya maalin horena waan ku celiya dhowr jeerna waan ka hadlay maamulka jabuuti canfar bay u dhiibayaan tigree hadday meesha qabsadaan. Ismaaciil cumar geelana wuxuu fadhiyaa xataa inuu laba gadbaroolo bariisa dadkaa la xasuuqay iyo teendooyinkii dadkaa qaxay ay degi lahaa inuu soo dira ma ogol. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kursiga inuu sii fadhiyan hadday tigree meesha qabsadaan. Haddii wadahadal uu yimaado oo arrintan lagu xaliya qaab wadahadal ah
ما كيني كرتا إن أنت دبعت هذا لقى عبسي قوائم ماشة كبحر ما تصوم عليه مثل دبعت هذا واحد كان نسيت هنا عصوم عليه كم بحيسه واحد إن هو بحين بنقول شيء إن نجا مركب إكتو لما ما لما أربع هذا ماشة رسمي أو ماشة أو قطن فور بي بي أو أبي أبي ولد من يا بي بي ما تري دونه وكفاسو بابي دونه يا صاري أو إنه أبي ما يلصفته أبي ما يلاش شيء موقف كذا عبد جالك قصة لا يسمى مين أنا عدين أرنتاس لما دولة هيتوب دون شعب كيتوب يأردم عند إنهم مثل كرتا بريتو روح النقل كرتا أو إنه مركا إيه قال لك سوري بقى جود هذا يسويه مركا برجينينج باور أنا واحد لين هذا أود ولا هذا أو بلارم سيكون يلا يا أروق ما جرن كاو أرنتاس هذي أيام كهالين أورسكو دوبن مدايسن هذا موقف كوري علي هاي أبي يكدي لو هيك صدم تيجي ألف كأنا واحد سمياني يدين بيجي قال نغوشيشن باور هذا بيجي لنا هاي لكن إمام موقف سو مالين مدايسن أرنتا سو مالين مدايسن أرنتا كهال لا يسوع كتشن يسوع يسوع إمام يسوع يسكو دوبن علماء دين سياسيين أقويان يس سياسيين ما عملوا كنتي هرمو كان نقوله ما معكو مركا مره بعدو واحد نقول يسابوضا هي اول يوحا نقوصا نقوله خطر تاع سياسة ليب اي انو عبورين ما عملوا كميشة تشوغانا ميشة كما بيحدون واتاي محال لو باهي مركاس سي لوغو هرتغو ان دادك الصوماليات اي سنباتك السوقارين هدي تي بي الاف اي ميشة انقبسطو وتكري اي قبسطان يا هدي أبي أحمد بأوسيتشو وحلو بقى هي هاي أرتك بني مركو مامل عصول ماشا قصره مغان كيه سوماري دا قوانيهان كيه دي سياسي كيه دي إيه ورده دا لوية قانيه وكلاو دي سيد أي هبل هبل كمي لي عانيه ماشا إيه قاد أنا ترى هذا كوفرين إيه سياي ماشا وقبهده وحلو بقى هي هاي من نمات من مايسيرا مامل كان ماشا فرده بابت كي تام مسلاين كرو شعب كان ماشي تشوغو وحلوغو باي ياغو يهان كي سياسة دي امادة صوالي انت اغلي قوضو شاقيني سيدو اقول نخساها بغن نفارين بكم تولي انا اللي يسوي ما دو لوضا حالو ورمحاين نوضان اللي يدادو وابورو حيكل نظام او لسان او عيد والمو او ماشي اتبادة كوكو هورا انتو دلالو كسعودان موقف كان سحان مروا المقارا كرتا هاو شاي مكي سوغو بقودان ميسكو وحلوغو ده حالا ينا نغونيسا نغونيسا وفريسا arrinta umada soomaaliyeed ugu doonta koow anagu waxaan nahay kinirka labaad xagga ballaarka dhulka iyo khayraadka arrinta labaadna waxaan nahay anagu qoomiyadda saddexaad ee tiraahan marka oromiya ahmaara laga soo tago sheekiga waa inaan la isra laata u garacdaa loo baahan yahay arrintaana waxa la heli karaa midnimo hadii la helo midnimadiina waxay hortaagan maamulka mustafa iyo gruubkiisa caqliximadooda ilaa maanta waxay isku dayayaan inay abihii u kala dusaan instead oo ay yidhaahdaan maamulka soo socda yaan la dhacaynaa sidii shalay toole t v r f qaarkood uga dhacayeen cabdi maxamed cumar last minutekii uu dagaalada uga riday aada jirjiga waxaa loo baahnaa inaan la isugu yeelo dadka sida ugu dhaqsaha badan congress loo qabto loo wada hadlo kudib badbaado loo doorto kuwaasi ay noqdaan kuwa mar walba haduu adigii joogo iyo hadduu meesha ka tagaba danaha eg hadduu adigii xataa joogo itoobiyadii b b xukumaysa meesha masii joogi doonto sababta oo waa laga adkaaday waa lanifi karay waxay noqon doontaa ko federation ama federation p o aynu meesha yimaada taana cidii negotiate garan lahayd ee dhiil garan lahayd ee arrintaa ka doodinay ma noqonayaan mustafa iyo maamulkiisa iyo afartan wiil ee meesha joogta ee waabiyu meesha keentaday aan wax la waxay kala garanayaan jir yaa noqon kara marka waxaa noqon kara aqoonyahanka iyo siyaasiga iyo waxgaradka aqligoodu shaqaynayo waa lagu tirin karaa rag badan oo aqoonyahan ah oo dibadda jooga oo qaar oon lafka ka mid ihi ay ku jiraan oo qaar macnaha dhalinyarada banaanka joogta ee mucaaradka ah ay ka mid yihiin oo annagu isku wada xidhannahay oo fara badan oo qaar badan oo gudaha jooga aqoonyahan gudaha joogaa ku jiraan oo qaar badan xataa diin diin ka tirsansay wax u socdaan ahayna ogoleyn baa jira laakiin in laysu yimaadaa ka horreysa oo la wada hadlo marka sidee lagu heli karaa wadahadalkaasi haddii maamulkii aada sheegtay in uusan ogoleyn oo uu daacad u yahay dowladda hadda jirta isla markaana wax kasta oo kasoo horjeeda uusan ogolaanaynin aqoonyahanka doorkooda u furan iyo kaalinta xilligan meesha ay ka geli karaan waa halkee walaalo waa sax weeye waa arrin loo baahan yahay maamulkan wuxuu isku dayaa dhaqaale ahaan iyo karti ahaanba cid isaga madax ka horumarta inay ka sara marta inaynan dhicin lacag buu ku bixinayaa inaan laysu kulmin dirista ay direen maamulka maamulkiisa qayb ka mid a xilli waddanku xasaasi maraya oo umadda in la mideeyo ahayd
يا واحد أدرى يعني نيروبي دري له هذا كم قرر ما ملك ماشي ور ما ملك ماشي شو قال إن زيارة فيها يحذير ذب وتحام بلو باين وود أنت ما ملك هاي أبيه أبيه يا ما ملك إيش وود أنت وري على قد هذا إلا يا إنه ما ملك أنت خوش على مين خوش النبي جيبا أنت فقاس واحد ورانو سحرة هذا العنى ينتو النبي كنا ولا مركا إنه أنت ينكره أنا والله كل ورها يلي تي ما كورا سحرة لا كنا ولا مركا واحد كهل لنا واحد maamulka meesha jira inuu xaqiiqda face gareeyaa loo baahan yahay oo ah war maamulka adigu mashi jiri doono no matter what sidaas daraadeed inay wari iyadoo garbaciisa dad lagu leeyahay hoggaankoodii nabadgelyadu uu magaalada nairobi shirar ku hayuu leeyahay yaa ree hebelay iyo yaa ree hebelay aan reebel ahaan wax u qabsanay waa damir xumada meesha taalla weeye sidaas daraadeed waxaa jira wadahadalla hadda hoose oo socda oonu qayb ka nahay oo aan wadno sunaad maqli doontaan guushooda xarajeynaynaa inaan aqoonyahan fara badan aan isugu yimaadaan oo laysu keeno dad badan oo aqoonyahan ah oo wax garad ah oo siyaasiyiin waaweynaba hawsha ku jira suna waxaad maqli doontaan isbedel ka madax bannaan maamulka meesha jooga inuu meesha yimaad waa tahay ugu dambeyntii ma jiraan soomaali qayb ka noqon karta wadahadallada u dhexeeya ethoobiya oo federaalka ah iyo t b l f weyaan hadda ma muuqato cid waayo markaad kamid noqonaysa hadda dhibaatadu waxay dhex taalaa waa abihii oo maamulkiisii weli sii yara noolya oo siqiilayo iyo t b l f oo iyaduna soo xoogaysanaysa haddaw tuura markay noqoto in wadahadallo rasmi ah la galo ee abihii wax lagu qanciyo waxa ka horeysa in wadahadallo qaran la helo in abihii lagu qanciyo wax laakiin waxaan ka walbahaarsanahay abihii inuuna waxba ku qanci doono waayo cornail saddex midun baa la arkaa corneil corneil hal midun buu ku tanaasulaa inaad isagaga albaabkeeda hore loo soo fadhiisto oo uu diyaarad ka raaco boli airport sidaasiwaa sida keliya ku tanaasuli karo haddii kale waa inaa la qabto oo la xidho ama la afgembiyo ama waa inuu u dhinto isagoo dagaalamayo addis ababa lagu dagaalamo saddexdaa weji un baa hadda meesha yaalla weji kale oo afraadi meesha ma yaallo hal kale oo afraadna meesha yaallo waayo waan ognahay ma yeeli doono wax kale isagu wuxuu rabaa inuu weli meesha sii joogo corneil ma tanaasulo sidaas daraaddeed sida keliya ee wada hadal ku iman karaa walaa waxa weeye in abihii meesha ka baxo goorta abihii uu wiiqmo ee addis ababa loo soo fadhiisto ama uu qanco oo uu yidhaahdo waddankan ka baxayaa beesha caalamka wada hadal qoomiyadaha u sarayso markaa deedna qoomiyadaha markay noqoto maamulka hadda meesha joogaa kamid noqon maayo kamid noqon maayo wada hadalka waayo crimeka ayuu qayb ka mid a yahay waxa lagu cibiibiyi waa isaabaada cusub ee waagii hore mangisti sirdoonkiisii baa isaabaa la odhan jiray markay t b lf qabsatay baa waxay odhan jireen ciddii isaafa ahayd oo dhan baa la raadinay t b wuxuu noqon doonaa dadka la raadinaya ee dhibaatada geystay waayo xasuuqa ka dhacay tigre iyagaa geystay xasuuqa ka dhacay canfar iyo soomaali dhexdeeda maamulka militariga ayaa qayb ka ah sidaas daraaddeed isku dhacyada iyo dhibaatada iyo maamul xumada meesha taalla oo dhan iyo musuqa meesha yaalla adii iyo tiimkiisu marnaba negotiation khayr kama noqon doonaan iyo maamulada uu dhistay sida mustafa maxamed cumar iyo kan canfarta ee awal iyo dhammaan kuwa meesha joogo dhan waa tahay aada iyo aada ayaan kuugu mahad celinayaa axmed cabsiyo oo maanta barnaamijka falanqaynaya asagoo ku sugan magaalada glasgow ee u k intan barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo maxamed salaada waxaa farsamaynayay oo dhinaca farsamada ka hadlayay cadnaan cabdi saxardiid intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono dhammaantiina waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu